رفض أن يلقوا لنا وأن نعم إلهي حديثك أعطى وبلا ذنبر كيسا نبي قال نشاهد صلى الله عليه وسلم فحايني تمي دبو نبي قد بشي بركيس نيد بين سوح رئيسي ورسول كويني دير ربضا نوي مادنا الباب هذا جنة ودم الله فريا الباب هذا نارها نوال حدا الشياطين تنوال حدا النبي قد عليه الصلاة والسلام وبال إلهي جل وعلا ذاتك سيامك إلهي مركو كهلا يوجوب كيسا لا بس فأو أذو قال سنبا إلهي لحدو ذو بيالي الإيمان والتقوى يا أيها الذين آمنوا إلهي ذاتك أولها الله يا وادتك إيمانك لويا سونك وحال لغو فردي علي وادتك مؤمنين إلهي آمن سن يا آخرة آمن سن جنة آمن سن نار آمن سن ملائكة آمن سن يا كتابك إلهي جل وعلا يا أنبياء إلهي صدرنا آمن سن ذاتك أسأل لغو فردي علي مارا تانا بشار رمضان إلي صومان ركاس إلهي يا أيها الذين آمنوا كوي علي النبي الرمي يو كتب عليكم الصيام وحالي نقو واجب يا الصيام ما لينك يغانا بشار رمضان إلي صومتان بالي نقو فردي علي إنك وكل يا ماهي نبي إلهي لي يحي كما كتب على الذين من قبلكم كوي نقوه الرئيب سيد الله غفر دي ألبا إنك نالي نغفر دي ألبا إلهي وعمر كان عمر إنك كلي إنك قار ماها من لدن آدم عليه السلام لقى صوب الله إلى جوغ دينا ما أنت نكو أدوية أدجوكتان وحدد مؤمنين مسلمين أدوية صومري صومك والله وضربوا إني صومان والله واجبي علي تقوض بالله دحلا صومك لعلكم تتقون با إلهي دينا مركز aad soontaan ee waajibka Ilaahay lagu waajibeen aad la timaadaan marka waxaad mutaysateen oo mudan tihiin inaad la kaayaabi aad ka baqad iyo la taa iimaanka iyo taqwada dhexdooda ayaa la dhigay amal kasta oo saaliha taasiir buu leeyahay saameyn buu leeyahay salaada Ilaahay markuu ka hadlayo saameynteeda wakiilaha inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar sifada salaada lagu yaqaan waa maxay qofka ma aragtana munkarka iyo xumaanta salaadu ay ka reebtaa iyo ka dhaxsaartaa hajkana sifa ay lagu yaqaan sifada hajka lagu yaqaan waa maxay man hajja falam yarfuz walam yafsuq raja'a ka yawmin waladatu ummuhu min adh-dhunub niga hajjiye bu nabigu calayhi salaatu wasalaam ee hajkiisa intuu ku jireyna ay iyo lagwi iyo waxun iyo ma aragtana aanan la iman xashka waxuu ka soo noqdaa buu rasuulku yiri isagoo dunub ka maydhan oo ka ah sidii maalintii ilmaha yar u ahaa ilmaha yar ee dhashaysaduusan dambiba u lahayn ayuu xaajiga xashka laga aqbalayna waxa uu soo noqonayaa ma aragtana isagoo dambi ka ah sidii ilma yar oo imi ka dhashay taasiir amal kastoo saaliha saameyn buu leeyahay silatu rixim hadduu qofku qaraabadiisa xidhiidhiyana iyaduna saameyn bay leedahay من أحب أن يبسط له في رزقه وينسى له في أثره فليصل رحمه برسولك عليه الصلاة والسلام وفق الجعل إن أرزاق الله واسعيه عمره سنة الله نيريه الله بركة يقفك الربو رحم كاك حريري برسولك عليه الصلاة والسلام حتى دون إن أرزاق الله واسعيه إن عمره أغانا الله بركة يو وإن القرابة هذا حريري ساعه waxaa kale oo taasiir cajiib leh as-sadaqatu sirr bu nabigu le sadaqatu sirr tudfi ghadab ar-rabb sadaqada sirr loola baxay la sareysta carada ilaahay bay baqtiisa bu nabigu le calayhi salaatu wasalaam amal kasta oo saalix ah qofka binaadanka noloshiisa taasiir bu ku reeba kadalika walaalayaan taasiirta suunku leeyahay waa maxay walaallakum tattaqoon isha rabadan dadka muuminiintu hada ilaahay ka baqaan oo taqwada ay ziyadiyaan وعملك صالحة أي زيادية وبشار رمضان حبنه وغير جواريح دودا سيدي أول بأي حمان توقع إلى لينيين أي بشار رمضان إله يقبقا وبقدين تألا أي سي زيادية أي حمان تسكر دوران سونك وحي كدحل دولا تقوى بي كدحل دونا سونك محانك سومن هاي سونك وحانك سومن هاي بشار رمضان وحويان مالين كيغا وحي إلهي نو حلال يبانك سومن هاي بيه يباتك يزوجة دادي حلاشة هيدا مهركو كوحري ayaa lagu leeyahay maalintii ha u dhawaana ka soo ma qofka bisha Ramadaan baa la yiri amarka Ilaahay jalla wa ala qaata
waa maxay amarkaasi ama muuminku wixii muxaramaada ilaahay kaa xarimay nolosha oo dhan nolosha kaloo dhan baa la rabaa qofka muuminku inuu ka soomo. Laakiin bisha Ramadaan waa maxay maalinkeega waxaa lagu leeyahay biyaha cabin, cuntadii xalaasha ahaydna cunin, xaaskaagii xalaasha ahaydna hala galmo baa lagaa yidhi hawu dhowaan. Haddii marka amarka ilaahay jalla wacala uu qofku qaato uu bisha Ramadaan is ilaaliyo, waxaa ilaahay ku arsaaqayaa uu bisha Ramadaan ka dhaxli doonaa in 11 bilood ee kale ama noloshiisa inta ka hadhayna waxa uu soonku raad ku reebayaa marka wax dheera taqwad sida salaada oo annakay ka soo hadalay ay qofka xumaantii iyo munkarka uga dhex reebayso, uu xashkuna sabab u noqonayo qofka dembigiisa in laga dhaafo, silatu raximkuna uu sabab u noqonayo qofka arsaaqada in loo waasiciyo, cimrigana loo barakeeyo. Hadduu qofku bisha Ramadaan maalinkeegana uu ku dadaalo maaragtaana siyaama nahar, hadduu ku dadaalo waxyaabaha mubaaxaadka ilaahay ku banaaneeyey ee ay ka mid tahay cunnadu, ee ka mid tahay acabku, ee ka mid tahay sawjadaada xalaashi, haddaad ka dhowrsoonaatood ka joogsato waxa ilaahay kugu arsaaqayaa markaa bacda siyaam bacda hada shahr almubaarak wuxuu ilaahay kuu furayaa wixii kale muxaramaada ilaahay kaa xarimay oo dhan inaad ka dheeraata ilaahay kugu ilhaaminaya. Waa taqwad, taqwad baa laga dhaxlaa soonka. Laga yaaba dad badan oo muslimiina bisha Ramadaan inay xubnahooda xumaanta ka ilaaliyaan oo xanta carabka ka ilaaliyaan oo ishooda daymashada xun ka ilaaliyaan oo laqwiga iska ilaaliyaan oo ficilka xun iska ilaaliyaan. Laakiin Ramadaan markuu baxaan waxaa laga yaabaa inayna maaragtaana siday bisha Ramadaan isku ilaalinayeen ay haddeetood isku ilaalinayeen. علامه القبول وحا علماء يرادن علامه قبول الحسنه الحسنه بعد الحسنه والامام ابن قيم رحمه الله خير كا هوريت سميس ان لغا اقبل وحا لغو غرتا خير كلو كوين با الهي مركا خير كا كبخدو كو فورا سوانكا وحا لغا دخلا نولوشين انو كو ريبا اسبدل فتربيه وحا لغا سومايين باديه بيكلي ما هنا هذا الكحمبا لربا ان لغا سومو مرقاتيكا بينتي ددكو اي فوريان ان لغا سوما لربا laqwiga in laga sooma la raba man lam yadaa qawla az-zuri wal amala bihi falaysa lillahi haaja fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Niga ana ka tagin buu nabigu yiri hadalka xun ee maalaayacniga ayda iyo kaftanka iyo xanta iyo maragtana iyo marqaati beenaalaha qofka ana ka tagin iyo amalka sharcigu inkiray qofka ana ka tagin ilaahay danka ma labu nabigu yiri inuu haraad iyo gaajo qofkaas isku dilo. Sidaad biyaha uga soonteed baadka uga soontay ayaa la rabaa ishaadu inay xumaanta ka soonto oo dhagtaadu laqwiga ka soonto oo maaragtaana calooshaadu xaaraanta ka soonto oo gacantaadu xaaraanta ka soonto oo lugtaadu meesha xun ay maraysa ka soonto oo waqtigaagu meesha xun uu ku baxayo inaad ka soontaa laga rabaa. Waa fursad bishan, waa bil barakaysan, waa sir. Soonka waa sir Ilaahay adoonka ka dhaxeeya. Abaalkiisana Ilaahay waa inoo qariyay halka acmaasha kale saalixaadka sawaabkooga laynoo sheegay salaada oo kale. Man salla albardayn dakhala aljanna buu rasuulku yidhi, qofka labada qaqabowtu kada jannadu galay. Xajju almabruur laysa lahu jazaa illa aljanna buu nabigu yidhi, xaajiga xajiye xajkiisa ku soo maari falay abaalgud kale ma labuu nabigu yidhi ilaa janna in la siiyo mooyaane. Man qaraa 10 aayaatin suurata alikhlaas xataa yakhtimaha bana allahu lahu qasran fi ljanna, 10 jeer ninka akhriya suuradda ikhlaaska buu nabigu yiri qasri baa ilaahay jannada uga dhisaa. Man salla lillahi thintay rakacata thintay 10 rakacata tatawwan ghayra alfarida bana allahu lahu baytan fil janna, 12 rakaco sunnaa qofka maalinkii tukada ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa. Labada subaxa ka horeysa iyo 4 duhurka ka horeysa iyo 2 duhur ka dambeysa iyo 2 maqrib ka dambeysa iyo 2 cishaayga ka dambeysa buu rasuulku yiri 12 ka rakace sunnaa qofka maalintii tukada ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa. Man bana lillahi masjidan bana allahu lahu baytan fil janna, ninka masaajid ilaahay dirti u dhisay isagana ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa. Ana wa kafilu lyatiimi ka hatayni fil janna, ilma agoona ninka soo qaatay ee kafaalo qaaday tarbiyadii tarbiyadiisa wanaajiyeyna aniga iyo ninkaasi jannada sadaasaan isku nahay buu rasuulku yiri. Man qala subhanallahi wa bihamdihi ghurisat lahu nakhlatun fil janna, subhanallahi wa bihamdihi qofka mar yiraahda geeti mara jannada looga beera, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, qofka dariiq umara buu nabigu inuu cilmi diineed soo barto dariiqi jannada ilaahay u dhib yareeya. Acmaasha kaloo dhan sawaabkooga waa laynoo sheegay, janna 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 la yiri
لكن صونك مركي نقطي إلى هاي بل فإنه لي وأنا أجزي به صونك أنا جا إسكاله أنا جا نعطونك كأبل مرينا يا بيل هاي صونك أبل جيس الله مشي والله قريب ما نن ما دحوينا أي شغاله يقدر كرجل وصو شقي سنة كاسو ربعين وصي جوائز وليه شقوا الشغف عنايان قرك وحقبتين رجاسي أبل مرين بلصينيا الله يعلم كنت نن بالله يعلم كسوقات وهي مادين وما دورنا ويداون إسا إذا عدي بجوجتا تي في بجوجا والله دوبيا رجاسا بدول بلصية أبل وين بلصية بدقاري بلصية بدول بلصية بدلعك بلصية بالمشاريع بالسيء، مد رجع كم هذا أبو مدح وينه مركونين كي هذا القاضي ويلي، كان ويا هبل هبل صباح إنها، هبل هبل سجع هلك الله وسين ما يروح الله سين هي، سجارة الله سين ورد وارك صوفر يسبو كيد، كورة بنكاس، وحرق قال لسيء سواح كون لسين ما يروح، هذا وطولانين كا مرك مجال الله وارك كورة سيد الله احترام دونا، وحلونا دونا نين كان وانين خاصة. ورقة مضحة وينها وضعك وقبدة ودوبه كمدي هاي ولله المثل الأعلى صلاة مرك اللي إنه شاكل إلي جنة الله وهذا يا المسكين نكي دي سيد أقل با جنة الله وقد سيا اللي يلي علمك إلا شاكل جنة الله وهذا اللي يلي القرآن كي جنة الله وهذا اللي يلي إلهي جل وعلا وحولي يا حي الصوم لي وأنا أجزي به صونك أنيقا إسكاله أنيقا نعطوك كعب المرين بين هاي حلو غري صونك أبل كيس لأنه وسر وعبادة سرية إلهي هذه بس من صومتها لكن الصلاة دينا تكون صدات كودن بوجينا قرآن دينا تخرج صدات كودن باكو أركايا حج كينا تكتوى لقو أركايا مسجد هيبل بعد السبع للي يحي هيبل وطالب العلم بعد للي يحي هيبل أقون توفي عين هيبل للي يحي هيبل وصاحب الصلاة بعد للي يحي هيبل وحج هيبل الحج كينا تكتوى لقو أركايا لكن إنا صومتها عايزين إلهي ما ينعتك لكم أركيش وسر بينك وبين الله ما دام السر يحي صونك وأدي إلهي نقدر حينا أبال كيسية ثواب كيسون وسر ما لم بو أدونك فرح دون أبو رسولك يوم القيامة مركو إلهي لكل مو لقيا بصومه فرح بصومه أبو رسولك مركو أدونك إلهي لكل مو مالك قيامها سون كيسي بو كفر حدونا عبال كيسي مركي الله تصو فرح دونا فبشاني وبالآذو بركي سن ويان وبالقبوليات باولا سعات ومد نبي محمد هبين قصو بشار رمضان كميدا وحو نبي قلنا وشيقي إن إلهي أوليه أضماء النار تكحر أيو إن لله عتقاء من النار في كل ليلة وذلك في كل ليلة بو نبي قل هبين قصدي وحا إلهي وحاتي أضماء النار تكحر أيو وأبشى النحريستا ده بعد ما أدرك إسحاق كوب يوم كاتب لهم مساجد أنا سوقلين وأبشى إلهي مسكين سوقلين ما دعهم لا دعهم ده بعد بشار رمضان بيكلوا وريج يا كلوا وريج نلو شيء سوء ده ما إلهي كلوا وريجين وعلى جاي أبا أول إنه معاصية غفلة كجري لكن بشار رمضان قابل كي سوق قابل شيء أي سقنا وسوق قابل أي أي إلهي تبارك وتعالى وصو مغدى أدون كيسي مرقى هذا إلهي وفريا الباب دي الرحمة ده إلهي وفريا الباب دي أعماش الله وفريا صلاة دي بو حافظة يا صون كي بو حافظة يا قرآن كي بو حافظة يا أخلاق دي سيور نبا إلهي مشار رمضا كو بدل يا وبالآذو بركة إسان بركة دي دوحا كووفي لنشرف وابش قرآن كريم كي إلهي سود جيه ويا شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين وبالهبين هبين هبين كم إذا بشار رمضان أي إلهي القرآن الكريم لقى الصور نقلي من لوح المحفوظ بك السوق هذا الملائكة إلى بيت العز والسماء الدنيا كوي الله من بيت العز القرآن كسر دقي إلى سماء الدنيا صدح الله ما تصنع القرآن كسر دقي سورة وجوه رسنا وحيه اقرأ آية وجود ما سنا علماء وحي كشجار واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون آيات وقوه الرئيسان وحالك بالعبي وللتعريف إلهي من نبي جيسي اسخب براي أولا اقرأ باسم ربك الذي خلق آيات وقود دميسان وحي نغطي واتقوا يوما فيه ترجعون إلى الله كبغ بالليه مال إلهي كسعب صدا
oo macaasida iyo munkarka iyo xumaanta ka joogsada maalin baa imani doonta ilaahay aad xaggiisa u noqoni doontaan oo naf walba waxay adduunyada ku soo qabatay ilaahay hortiisa laga abaalmarin doone iyadoo aanan la dulmin oo lagu xadgudbin. Bisha Ramadaan waa xal la doonayaa dadka muslimiintu inay ka bartaan iimaan iyo taqwad iyo tarbiyad caafimaadka ku ziyaada, iimaanka ku ziyaada, cibaadada ku ziyaada, qur-aanka akhriskiisa ku ziyaada. Waxaad arkaysaa bisha Ramadaan sida qur-aanka loo akhrinayo bilaha kale looma akhrin karo, waa bishii qur-aanka. Sidaa daraaddeed war walaal muslimow, maalinteedana hurdaha ku gaabsan habeenkaygana soo jeed inuu kugu dhaafin. Dad badan baad arkaysaa muslimiina maalinkana way hurdayaan, habeenkaygana way soo jeedayaan. Waa fursad ilaahayna siiyey. Xataa waxaa ku taala kutubu taariikh culammadii hore islaamku bisha Ramadaan qaarkood cilmiga ummadda ay barayaan intay yar joojiyaan bay odhan jireen bishan waa bisha qur-aanka, qur-aankan akhrinaya bacda Ramadaan haynoo haato. Raggii 11 bilood ummadda cilmiga barayey ee qur-aanka tafsiirkiisa barayey ee xadiidka nebiga tafsiirkiisa sharxiisa barayey ee fiqiga ummadda barayey ayaa odhan jiray bishani waa bishii cibaadada weeyaan, waa bishii ilaahay loo dhowaanayay, waa bishii qur-aanka la akhrisanayay. Nin sheekho maalin algaa ka hadlayay wuxuu yidhi imaam shaafici raximahullah waxaa laga sheegay buu yidhi inuu saddex iyo lixdan jeer ayuu qur-aanka bisha Ramadaan khatimi jiray baa la yidhi. Nabiyo lixdan jeer habeenkeena mar buu khatimayay, maalinkeena mar buu qur-aanka khatimayay. Hadu maxaan akhriya, aduse maxaad akhridaa, waqtigeena halkuu ku baxay maanta. Waa fursad kal dambe inaad heli doonta lama garan karo, way ku soo martay. Laakiin hurdada inay kugu dhaafin maalinteed, habeenkayguna soo jeed inuu kugu dhaafin iyo sheekay maalaayacni. Maalinkana masaajida camir oo qur-aanka akhri oo dikriga badi oo cilmiga culimmada ka baro oo xalaqaadka fadhiiso oo ummadda baraaruji oo ziyaaro dadka xagga ilaahay ugu yeer, habeenkaygana qiyaamkeegi iyo taraawiixdeedi iyo qur-aankeega u kac. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا إلى حيره وإن الله لمع المحسنين. والذين جاهدوا فينا كو حقيقة أسود دالبا إلى حيره دريق يدي لنوس ومريبا نفرنا إلى حيره إسلام نماذا إلى حيره كو داقي أذيك. لكن مسلم قمنا نغطو أذيك دذلك أغا كو حرانتا إسلام نماذا واحد يدي لحي كسيي إلى حيره دين إسلام كادلي laba waalid oo muslimiina dhexdoodana kaa soo saaray. Laakiin muslim qumana toosan inaad noqotaa dadaalkaaga ku xidhan tahay. Lidaalika mujaahada ilaahay naga dalbay mujaahado, jaahaduu fiina kuwa xaggayga u soo jihaada baa ilaahay. Kitaabu lfawaaid ibn qayim raximahullah wuxuu ku sheegay ninba ninka uu ka jihaad badan yahay ayuu ka hidaaya badan yahay. Fardu cayna waxaa jihaadka ugu fardu caysan waxa weeyaan waa nafto lala jihaado, shaydaanku lala jihaado, adduyadu lala jihaado, hawada naftaadu lala jihaado. Afartaasi in lala jihaada waa fardu cayn calaa kulli muslim. Afartaa jihaad ninka soo dhaafay ayaa ilaahay macrifadiisa dhadhaminaya, ayaa cibaadadu u dhadhamaysaa, ayaa ayuu qur-aanku u dhadhamayaa, ayaa masaajidda fadhigooguna u fududaan doontaa. Ilaahay asmaadiisa waxaa ka mid ah alhaadi, hidaayadda ilaahay baa haya. لكن أسباب الهداية ومحي مساجد عمر. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآت الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. أسباب الهداية وحاكمدة إن المساجد عمرتا وصلاة دؤوكتا والزكاة بحساء وذلاهي ما ينعتك الآن تكبغن صفاتك قفك اللقاء لبا إلى هيري فعسى أن يكونوا من المهتدين. وحو مضيح يقف قاسي إنه كم من غضب إلى هير كوها نوصن الهنولية. أسباب الهداية ومساجد كعمر حقا ضبح تعليق إنه وحوها قبل الخطبة. لكن علماء ده نقا كوي رواد جمعة والرمضان حقا اللي تقي
wixii khayr ilaahayna soo dhex marayna ummadda loo sheego, ummadduna dhagaheega ha u furto ilaahay qowlkiisa ha maqasho. Man dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi waman dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khayrun min mala'ihi. Addoonka keligii xasuusta baa ilaahay yidhi, aniguna keligay baan xasuusanayaa. Addoonka jamac igu dhex xasuustay, igu dhex weyneeyana jamaca uu igu dhex xasuustay, jamac ka khayr badan baa ku dhex xasuusan baa ilaahay yidhi. Alaan hadda ilaahay baa ina hadal haya innaka fadkuruni adkurukum washkuruu lii walaa takfuruun baa ilaahay yidhi. Xasuusta ana waa ni xasuusanayaa. Insaan daciifa oo miskiin oo faqiira markuu ilaahay xasuusto, ilaahay jalla wacala wuxuu kugu xasuusanayaa maca sifaatihi jalla wacala kamaa yaliiqu bijalaalihi buu kugu xasuusanayaa. ilaahay han ammaanna ilaahay, han xasuusanno, ha ku shukrino, ha isku baraarujinno, ha barino baahideenna isaga han u sheeganno. isaga inagula ma aragtaanay. watuubu ila allahi jamiican, dhammaantiin in soo wada noqda buu ilaahay leeyahay. man taaba qabla an tadluca ashamsu min maqribiha taaba allahu calayhi. cadceeddu intaynan ka soo noqon galbeed ka ii soo noqda baa ilaahay yidhi, isagana waan u noqonayaa baa ilaahay yidhi, waan u soo noqonayaa. tadri bari ma ogtaha inay ceed waxaa ka soo bixiya in kale. natuubu ila allahi caza wajal. bishii barakasneed baan ku jirnaa, waa bishii towbadda, waa bishii naarka xoraynta, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii risqa muuminka la ziyaadinayay, waa bishii cafiska dadka muslimiinta. waxaa laga rabaa bisha inay iyaku dhexdoodu iscafiyaan, ilaahayna cafis ay weydiistaan, ilaahayna ay u noqdaan, ilaahayna ay naxariis ka dalbaan. haddaad walaalkaa aad cafido, adigana ilaahay baa ku cafin. reer bani israa'iila oo ilaahay uu dhaqaale siiyaa jiray oo qani ahaa, laakiin wuxuu ahaa musrif, musrif uu israafay ninkaasi naftiisa uma fiicnayn oo macaasi badnaa. waa loo nicmeeyey, awlaad baa ilaahay siiyey, arsaaqad baa ilaahay siiyey, caafimaad baa ilaahay siiyey. maca daalika haddana wuxuu ahaa nin caasiya buu ahaa, laakiin sifo cajiib buu lahaa. sifadiisu maxay ahayd? dadka ayuu lacagta amaahin jiray. markaa kii soo celiya xilliga lagu ballamayna uu ka qaadanayay, ka ballanta ii biri yidhaahdana ballantu u kordhinayay, ka keeni kari waayena uu iska cafinayay. maalintuu dhimanayay buu nimadiisa u yeedhu u yidhi, aniga ilaahay aabba waa ii nicmeeyey, laakiin nicmadda ilaahay waan ku kufriyey. waxaan ilaahay la hortegayo iga horreeyo khayr aan uma garanayo, yaa ma garanayo wax khayr oo iga horreeye. aabba dadka sidaan ula tacaamulaya ula tacaamula buu yidhi. daymiya ka daynka soo celiya xilliga lagu ballamayna ka qaata, ka daynka soo celin kari waayana ka cafiya, ka ballanta noo biri yidhaahdana mawcidka u biriya. maalinkuu dhintay ayaa ninkii ilaahay la hor joojiyey, ilaahay baa yidhi soo saara, ii keena addoonkaas. markaasaa ilaahay yidhi, addoonkaan u nicmeeya ma tihi? haa waan ahay, addoonkii baan ahay. maxaad la timida maanta agteyda aad soo dhigatay? waxba, mujrim baan ahay, daalim baan ahay, faasiq baan ahay, musrif baan ahay, mutrif baan ahay, waan israaf. markaasaa ilaahay jalla wacalaa ku yidhi, miyaanad ahayn addoonkaygii addoommahayga dayminayay ee sidaa ula tacaamulaya maad ahayn? waan ahaa. addoonkaygii miyaanad ahayn maalintuu soo dhimanayay wiilashiisa kala dardaarmee yidhi, ka dayga soo celiyana, ka dayga soo celiyana ka qaata, ka mawcidka noo biri yidhaahdana mawcidka u biriya, ka soo celin kari waayena iska cafiya. addoonkii innimadiisa sidaa kula soo dardaarmay in addoommahayga ula tacaamulaan adigu ma tihid? haa waan ahay, ana waan ku cafiya jannada galbaa ilaahay yidhi. walcaafina can innaas wallaahu yuxibu lmuxsiniin. maalin kastoo isniina buu nebigu yidhi, maalin kastoo khamiisa ayaa acmaasha addoommadu ay sameeyeen ee wanaagsan ilaahay la horgeeyaa. addoon kasti oo ilaahay cibaadadiisa aan cid kale la wadaajin dembiga ka dhaca ilaahay waa u soo dhaafaa. ilaa laba addoon buu rasuulku yidhi, laba addoon dembigooga lama dhaafo, camalkoogana ilaahay hortiisa laguma furo. ilaahay wuxuu yidhahdaa, labada camalkooga u celiya, dembigoogana ma dhaafayno. ilaahay dhexdooda ka heshiinayaan, dhexdooda islaax ka ridayaan mooyaane. kaanat baynahuma shaxnaa buu nebigu yidhi, laba addoonoo dhexdooda cadaawtinimo iyo buqdi iyo isnacayb dhexdooda uu ka jiray, camalkooga ilaahay jalla wacala loo geyn maayo,
dambiga ugana dhaafi maayo celiya buu ilaahay dhaa kuwa camal googaha ii keenine ilaahay se saamaxayaan iyaka dhexdooda walaalayaal bishan waa bishii cafiska waa inaan inagu iscafinaa waa inaan isku naxariisannaa waa inaan noqonnaa sida ilaahay sidii nebigeennu yidhi almuminu lilmumini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda muuminku muuminka kale wuxuu ku yahay dhis muminiintu sida dhagaxda dhisku ay dhagaxba dhagax ugu haysto ayay muslimiintu isku haystaan way isxoojinayaan way isku kaalmaynayaan way isku naxariisanayaan way isku damqanayaan way is asturayaan addoon addoon walaalkii adduunka dusheeda ceeb uu ku arkay uma qariyo ilaa hadduu astura buu nebigu yidhi isagana maalinka qiyaamaha ceebigiisa ilaahay asturaya walaalkaa ceebtiisaad maanta qarisay maalinka qiyaamaha banka qiyaamaha khalqiga lagu fadeexadayn doono ayaa ilaahay ceebtaada ku asturi doonaa addoon muumina ayaa ilaahay u yeedhi doonaa uu soo dhowayn doonaa ilaahay raxmaddiisa iyo sadrigiisa ilaahay huwin doonaa markaasuu ilaahay odhan doonaa addoonkii hebel hebel ahaa iyo dembiga badnaa ma tihid markaasuu leeyahay haa ma garan dembigii maalintii halka iyo halka iyo halka aad ku samaysay ma garan markaasuu leeyahy haa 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 markaasuu rabbulcizza odhanayaa adduunka dusheedina waan ku asturo cidna kuuma sheegin maantana dembigaaga waan dhaafee kitaabkaaga gacanta midi ka qaado su'aal odhan doonaa hasxidhiidhinno waa bishii dadka muslimiinta la doonayay inay sidii hore si ka duwan ay iskaga warhayaan isku damqadaan is-afursiiyaan afurka iskugu yeedhaan haa ninka walaalkii timir ku afursiiya buu nebigu yidhi ajarkii siyaamkuu qaadanayaa haddaad timir haynin ka basha biya waad heli kartaa biyo ku afursii walaalka kalimatu tayibatu sadaqa kelmadda wanaagsan waa sadaqad salaanta faafi afsu salaam waatcimu aطacaam wasilu اlarxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkulu اljannata bisalaam waxauu nebigu yidhi war salaanta dhexdiina faafiya dadkana cuntaysiiya riximkana xidhiidhiya habeenkii dadku markay hurdaanna kaca oo tukada jannada rabbigiin buu nebigu yidhi nabadgelyaad ku galaysaane yaa bishaa walaal kulligan inaan iscafina soo diyaar uma nihin insha allah yaa ma iscafinay yaa ma iscafinay maysa saamaxnaa dadka walaalaheen haddaad walaalkaaga muslimkaa waxtar u yeelanayn sharkaaga ummadda ka hayso takufu sharaka can innaasi sadaqatu minka buu nebigu yidhi sharka ilaahay kugu abuuray oo ummadda aad meel kala fadhiisataa sadaqad bay kuu tahay buu rasuulku yidhi haddaad waxtaray waxtar haddaad ummadda u yeelan weydo waa inaad sharkaaga ummadda ka haysataa bishaas waa bishii ducada la aqbalayay han isku ducayno ummadda hanu ducayno muslimiinta caalamka islaamiga khaasatan hanu ducayno gaaladana ilaahay intii hidaayadda ugu talagalay ilaahay inuu albaabada hidaayadda u furo hanugu ducayno wixii shar wadana sharkooga ilaahay gudahooga inuu ku celiya han ku habaarnayo kana ilaah wixii khayr wadana baan leenahay khayrkiisaas ugu kaalmee wixii shar nagula soo maqanna ee muslimiinta dhexdooda dhib iyo xumaan dhexdooda ka wadana ilaahw sharkaa uu nagula soo maqan yahay gudihiisa ku celiyo insha allah soo ku ducayn mayna sidaas dadaalka diinta zamankan waa zaman waxaan ku jirnaa adag baan ku jirnaa adag khayrkaa badan mise sharkaa badan maligi jawaaba magaaladiina dadka khayrka dadka khayrka badan laa ininka inii badan allah inii siyaadiyo runtii jamaacadadu markay magaaladeena booraba soo maraan inuu yimaadaan waxaan ihaa ka warrama magaaladii waxay dhahdaan magaaladaa sida qur-aanka loogu dhiganayay masaajidana loo camirayay meel lamida manu arag bay yidhahdaan khayrkaasaa laynagu sheegayee allah inii siyaadiyo aamiin dhahda laakiin khayrkaa maan la fadhiisanaa mise ummaddaan gaadhsiinaa yaa tuulooyin waxaa jira markay jamaacadadu ay mareen imaamka keliya salaadda subax uu ka tukado imaamka keliya bas dadkii mii waa wada muslimiin ma soo kaceen salaaddii subax khayrkaas aan haysanno waa inaan ummadda kalena aan ku deeqnaa waa inaan ummadda u gudbinnaa waa inaan ummadda u naxariisanaa soo diyaar ma nihin sidaas allah inagu anfaco dembiginana allah ha dhaafo dad walaalaheena oo muslimiina oo dhallinyar iyo odayaal intaba leh ayaa noo yaala maaragtaana majmaca loo nooga duceeyay waa maalin jumce jumcuhuna waa saacata alijaaba ku jirta waa maalin jumce oo bil rabadaaneh dhammaantood insha allahu tacaala ilaahay muraadkooga macsiya lahayn gacanta migdi inuu ka siiya maxaa tidhahdeen allah siiya dhahda
waxay naga bukan allaha shaafiyo waxay buka allaha shaafiyo qof kastoo muslim oo kurbeesana kurbada halka uu ka kurbeesan yahay allaha ka qaado mid kastana muraadkiisa oo macsiil lahayn gacanta midiga allaha ka siiyo dhalinyarada wiilal iyo gabdhaba allaha inoo hadeeyo dhinacana dambigeena allaha inoo dhaafo diintana allaha inoo macaaneeyo salaada allaha inoo macaaneeyo quraanka allaha inoo macaaneeyo diinta barashadeedana allaha inoo fudaydiyo kuwa diinta u dadaala ee ku dhaqma ee ku camal falee diinta dana ay allaha inaga yeelo amniga iimaankana allaha inoo ziyaadiyo maalmahana roobkiiba roob la'aan baa jirtay roobka allaha inoo furo ilaahu naxariistayada ilaahu naxariistaada nagula tacaamule afcaasheeda ilaahu nagula tacaamulin sida annahay hadduu ilaahay nagula tacaamulayo adduunyada inaan joogno xaq uma yeelaneen laakiin ilaahay wuxuu nagula tacaamulaa sida isagu u yahay ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu roobkana ilaahay noo furo uu rays samada roob khayr badan allah inaga siiyo dhulkana rays barakaysan allah inooga soo saaro amni iyo iimaankana allah inoo ziyaadiyo dalkeenna nabadgelyadiisa allah inoo sii adkeeyo dadka muslimiinta midnimadooda muwaafaqada allah u ziyaadiyo meel kastee muslimiintu joogaana kurbada saaran allaha ka qaado cidhiidhiga allaha ka faydo wixii kurbale kurbada kurba ka kurba haysatona allaha ka qaado diinta iyo daacadda allah inoo macaaneeyo soonkeenana maqbuul allaha ka yeelo khaatimada allah inoo wanaajiyo cadaab alqabrina allah inaga nabadgeliyo firdaws alacla allah inageeyo sallallahu calaa sayidina muxammed